السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكاني وحو يلي وحانا هاي مكاني وين لبدا كون إيا شانتي أيان قور سما يايو يلي قور كان وحان قور سدا يعني غو كود عاي أولا نولا ووح عادي هو بلادي وو هايستي سيغادا هوانا يدي حلقا ان قور سدا وحي هاي بوري هوانا كاروبتا لايرا داما عرماليغا aad bay iga carootay buuri habeenkii koobaadba si aadagna way ila hadashay niyadaydiina waa ay jabtay guurna furriinna way iga dalbatay buuri guurkan waa ay khiyaantay ayaa igu tiri buuri oo waxaan ininimo maaha ee waa ay ceebaysay oo qof ceebaysan baa tahay wax weyn baa ka qaldan ee oro dhaqtar tag bay igu tiri buuri xilligaas waxay iga dalbatay buu yiri furriin degdeg ah sababtoo ah iyadu waxay soo martay rag kale iga horeeyay oo deeyagu caadi ahaa oo aan cudurkan siigadan iyo balaayadan aan aqoon. Raggaasaa markaa si fiican u qancin jiray aniguse laakiin wixii goobta aan la imi waxay markaa ay ku qanci weyday bay noqotay buu yidhi. Xilligaas meer aan u ciirsado iyo cid aan tala weydiiyo iyo goob caafimaad oo arrimahan lagaga sheekeynayo midna may jirin. siigadana cidiba kamay hadli jirin iyo dhibaatada ay leedahay buu yidhi aniguna xanuunba umaan aqoonayo wax dhibaata se laakiin ceebaynta ay ceebaysay ayaa aan qaatay buu yidhi xadhig in naftayda aan daldala buu yidhi markii aan ka cadhooday arrintaas waan furayn naftaydana waxaa ku sigtay buu yidhi inaan daldalo xadhigga xataa waa qaatay buu yidhi laakiin xagga rabbi ayuunbaan ka baxay oo taasa taydii baanay noqon oo shaydaanka ayaan iska naarayn se laakiin waxaan ka dheeraaday buu yidhi dumar arrintaas anoo ku jira ayaan siigadaydii iskala sii noolaaday buu yidhi labadii kun iyo markii tobankii ay ahayn ayaan waxaan arkay buu yidhi digniintii ugu horreysay ee laga digaya siigada oo weliba aan ka daawaday buu yidhi goob caafimaad oo barnaamijka lagaga sheekeynayo iyo dhibaatada ay leedahay xilligaasaan joojiyey buu yidhi tan iyo ilaa iminka weli ma guursan siigadiina 2010kii baan joojiyey xaaladayda iyo awooddayda raganimada isbeddel weyn baan ka dareemayaa buu yidhi oo aad u fiican se laakiin weli waxaan ka baqayaa ceebtii iga raacday beriga guurkaas iyo arooskaas inay haddana iminkana i raacdo ee maxaad igu talinaysaa buu yidhi aad uu mahadsan yahay haddii tala bixintiisa aynu ku soo dhowaano waxaan kugula talin lahaa haddii siigada aad joojisay oo 2010kii aad joojisay waa xilli aada u dheer xilligaasi dhammaan wixii siigadu ay kuu geysatay oo dhan waad ka bogsanaysaa waqtigaa dee haddii aanad si toosa aad u joojisay oo ilaa xilliga aanad siigaysan waa waqti aada kugu filan oo siiga lagaga soo kaban karo oo dhibaatadii ay kuu geysatay lagaga bogsan karo oo awooddaadii raganimada islaalaabi karto ay si kasta ay u dhammaystiri karto iminkana waad guursan kartaa ese ugu dhaqsaha badan u guurso dhinaca kale waxaynu u sheegaynaa dhallinyarta weli siigadii laga yaabo inay gacan tukaaleeyaan ama inay ku simbirreexdaan ama inay ku dhacaan waad arkaysaa heerka ay gaarsiisay ninkaas siigada inuu isdaldalo oo naftiisii marka ammaanada ku ahayd inuu markaas u khatarta noocaasa u bareedho oo laakiin aanu markaa aanu xaaladaas samaynin se laakiin heerka ay gaarsiisay inuu naftiisa waxyeelleeyo arrintaasi waxay muujinaysaa cawaaqib xumo qofka inay siigadu ku abuuri karto xataa inuu naftiisa marka dambe dilo oo u galaafto oo naftiisa uu khatarta intaa leegu gaarsiiyo halkaa waxay inooga muuqata siigadu halista ay ku keeni karto ragga dhallinyarta weli siigada laga yaabo inay la nool yihiin waxaad arki doontaa maalin maalmaha ka mida oo naftaada aada u canaanato aada iskugu ciilkaambido aad aad uga warwarto isla markaana mustaqbalkaaga dambe halis buu ku jiraa haddii aana sa ugu dhaqsaha badan aanad u joojin waxa kale oo aad isku daydaa waxaad ogaataaban ka wadaa haddii aad siigaysato waxaad mar kasta halis ugu jirtaa fashilka gogosha iyo fashilka markaas sariirtu inuu kugu yimaado inaad ceebowdo raggana waxaa la yahaa dhagxumo iyo ceebuuni raggihii ka dhowrtaa ninka raggi waxaa la yidhi waxa uu iska ilaaliyaa ee uu ka dhintaa ee uu ka taxadaraa waa ceebta iyo dhagxumada waxaa la yidhaaha marka ceebtaasaad ka taxadaraysaa oo aad ka fogaanaysaa haddii siigada aad ka fogaato hadhowta mustaqbalkaaga dambe waxay siigadu u saamayn doontaa si aan xisaab lahayn
وأن هذا العادي أن لا شرح كرينين وأوبه أن لك شرر دادير يا وقتي دادير يعني عافيمات كأجي بيسيق دو سامين إسا نروش عادي بيسامين إسا أقون تادي بيسامين إسا بس كحادي بيسامين إسا مستقبل كأجي يقوش عادي سامين إسا كده حتى والسلام عليكم.